maamulka dowladda hoose ee degmada Burco ayaa shaaciyay mashruuc saddex wado oo laga hirgelin doono magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer isla markaasina ay ku tartamayaan shirkadda reer Burco isla markaasina laga hirgelin doono magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maayirka magaalada Burco Cabdirasaaq Hiiro, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Ismaan Maxamed Sheekh Ismaan Nuur iyo maayirka xigeenka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa 12 shirkadood mas-uuliyiinta kala duwanida halkaasi ka hadashayna waxa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan: shiruuc haddii Ilaahay raali ka noqdo ee kala ah wadada Oktoobar iyo wadada Caqiibo, qaybta labaad waxa weeye Zeroga ilaa iyo hudheelka la yidhaahdo isha Burco, anagu si transparency baan insha allahu tacaala waxaan guddiga qadaraasada dowladda hoose u eegayaan. Labada wado maanta tartankooda halkan u fadhina waxa weeyaan wadada Oktoobar ee ka bilaabmaysa Warabacde ilamaa iyo Aadancade iyo wadada loo yaqaano xaafada u baxda Caqiibo ama sese dadku wada yaqaanaan Cuqubo. Wadada saddexaad iyadana soo raacaysa waxa weeye wadada aan dooni Ribeeran garanino ee Mansoor ilaa hoteelka isha Burco ee laamiga caadiga ah dheer weeye. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa cid kastoo tartankaas soo xareysatay oo doonaysa inay ku guuleysato. Dhammaanteenu guuleysan mayno, laakiinse qaybo ka mid un baa guuleysanaya. Kabiri guuleysta waxaa laga yaabaa inuu maalinta ku xigto guuleysto. Sidaas unbay insha allah inoogu soconaysaa. Runtii horena waanu sheegnay anagu waxaanu maanta diyaar u nahay in wax walboona soo mar aanu sidaa u baahino oo aanan cid gaara aanan u siinin oo koota ugu xidhin. shirkad kastoo guuleysata inay wax quality noo dhisto oo anaguna insha allah tacaala aanu dawgal xoogan ku samaynano, maadaama oo jidadku yihiin halbowlihii bulshada. shirkadahana waxaan u sheegaynaa inaanu sidaa daah furan u samaynayno wax walba. guud ahaan shacabkana waxaan u sheegaynaa labadan wado ee taa isku dhufan iyo taa kaleba waxaad samaynaysa dowladda hoose. labadii hore waxay samaynayay mashruuca JBLG-ga oo dabcan aanu ku leenahay annaguna qayb qaadana. marka kuwan saafi dowladda hoose u maalgelinaysa waxaan bulshada u sheegaynaa waa lacagta haysaan ee cashuurta iyada ah weeyaan ta lagu samaynaya. marka walaalay waxaad ka codsanaynaa cashuurta bixisaan wadada saad u samayso. haddii aanad helaynin qaadaha aad ku darsato dowladda hoose ku caawisa si wadooyin qurux badan oo wanaagsan u dhisano, waxaan ka codsanaynaa uqura inaad cashuurta bixisid si aanu wadooyinka iyo kuwa kale ee dhiman iyo saldhigyada iyo xanaanooyinka aanu samayno. sanadkii hal mar oo cashuurta taasoo caafimaadkaaga iyo wadada iyo qashinka iyo ammaanka iyo waxaas oo dhan lagaga shaqeynaya inaad bixiso dayee kugu adkaani. marka waxaan ka doonaynaa waan ognahay in cashuur badan magaalada lagu leeyahay, haddaad qaadaa nagu biirin karin cashuurta iska bixi. waxaan kaloo idinku baraarujinaynaa tayooyinka tayada wadada shirkadaha hadday yihiin iyo hadday bulshada yihiinba ta shirkadaha annaga ilaalinayna oo ku dabagelayna guddi qiimeyn aanu samaynayna halkay marayaan. waxaan doonaynaa wadooyinkan imika la sameeyay inay ka duwanaadaan wadooyinkii hore oo wada aan jajabin oo googoyin oo biyuhu xaadin oo aan meel biyuhu ka baxa lahayn oo meel internetka laga gudbiya lahayn oo meel biyuhu ka gudbaan lahayn oo meel leerka laga gudbiya aan lahayn inaan deer aanay dhicin oo haddii cable la marinayo iyo haddii qasabad la marinayoba aan deer la jeexin. waxaynu halkan ku fuuraynaa labadii qandaraas labadan mashruuc oo dhaqaalahooda ay maalgelinayso dakhliga dowladda hoose laga maalgelinayo kabkeeda. waxaa u soo tartamay oo saaka halkan fadhiya qandaraaslayaashii iyo wakiiladoodii labada mashruuc waxaa soo tartamay 12 shirkadood. sidii wanaagsanaydii hore inoogu dhacday unbay insha allah u dhici doontaa. walaa mashruuc imika labadani labada mashruuc laba qof ba helaya, laba shirkadood ba helaya. inta kale markaa maanta aan helinay inay haneeyaan unba sidii awalba ay u dhici jirtay ayunbaa muhiima. Burco waa degmada koowaad ilaa hadda intaan maraynay dee arrintan fulisay. mashruucan JBLG-gu gebigiisu waa capacity building bilow ilaa dhammaad. dowladda hoose capacity-geeda la dhisayaa, shaqaalaheeda la dhisayaa, contractors-ka laftiisa. Cabdiamin Cabdillaahi Maxamed, telefishinka caalamiga ah. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliyee. dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala ah current account, saving account iyo
investment account. Kuhura account kaga dahab shil bank international adeega asriga ee dahab adigoo isticmaalaya mobile kaga somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa account kaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account kaga dahab shil bank international ku isticmaal mobile kaga somtel adeega asriga ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo markasta video call 4G ku isticmaal SIM card kaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saaf ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xirnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Group